qaramada midoobey ayaa waxa ay ka digaysaa in soomaaliya ay qarka u saaran tahay macaluul xilli dalkaasi u wajahayo abaartii ugu darneyd muddo afartan sannadooda wakhtigan la joogo ku dhowaad kalabarh dadka soomaalida ayaa waxa ay wajahayaan dhibaatooyin cuntoyariya taasoo soo bilaamatay ugu yaraan bishii sebteembar ee sanadkii tegey xidhiidhiyaha gargaarka bini aadamnimada ee qaramada midoobey ee dalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in bulshada caalamku ay qasab tahay inay haatan tallaabo qaado ama ay dad badan dhiman doonaan warbixinta qaramada midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in tan iyo bartamihii sannadkii labadii kun iyo koolabaatankii in xoolo gaadiya ilaa saddex milyan oo neef inay u dhinteen abaaraha daran ee ka jira soomaaliya waxaana ay taasi saameyn xoogan ku yeelanaysaa noloshii dadka reerbaadiyaha ahaa iyo weliba hoosudhaca ku yimid waxsoo saarka hilibka iyo caanaha xoolaha qaramada midoobey waxa ay sheegtay in duruufaha ka dhashay abaaruhu inay keenaan xaalada caafimaad darro iyagoo sheegay in tan iyo bishii jenuari ee sannadkani in la diiwaan geliya in ka badan afar kun siddeed boqol iyo siddeetan xaaladood oo looga sheekisan yahay inay yihiin shubanbiyood ama daacuun sidoo kale waxaa la soo warinayaa ilaa siddeed kun iyo toddobo boqol xaaladood oo looga sheekisan yahay inuu yahay xanuunka jadeecada qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegtay in hay-adaha gargaarku inay caawiyeen ilaa laba dhibic siddeed milyan oo qof intii u dhaxaysay bishii jenuwari ilaa abriil laba kun iyo labay labaatan qaramada midoobey yaa intaasi waxay ku dartay inay haatan durbaanka u garaacayaan sidii dunida u fahmi lahayd xaaladda adag ee abaareed ee ka jirta soomaaliya iyagoo ugu baaqay beesha caalamka inay dadejiyaan taageerada ay u fidiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen abaar baanoo ku habsatay soomaaliya sannadkii labadii kun iyo koby tobankii ayaa waxay horseedday macaalul dishay rubc malyuun qof guulad cunaabi m m t v